TV-gan kala sana ayaa mikrofoonka waxa uu la dhex qaaday shacabka ku nool magaalada London ee waddanka UK, taas oo aragtidiisa uu ku weydiinayo sida ay u arkaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wariyeena Cabdi Fitaax Sharwaac ayaa mikrofoonka TV-ga kala sana la dhex qaaday shacabka UK. Qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada London ayaa waxa uu fursad siiyay TV-ga caalamiga ee Kalsan TV si ay ku cabiraan dareenkooda ku aadan madaxweynaha cusub ee la doortay ee waddanka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah Soomaalidan oo aan mikrofoonka la dhex marnay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ku leeyahay hambalyo. waxaan rabaa inaan saddex shaadi ku faro hadday macquul noqoto. Ninka aad maaragtaayay u dooranayso ra'iisul wasaaraha, nin tiim ah oo aad isla shaqaynaysaan, waa inuu noqdaa oo isku fakartiin oo Soomaalinimadu ka dhab tahay. Marka hore waxaan mahadcelinayaa TV-ga Kalsan, madaxdiisa iyo maamulkiisa, iyo wariyaha hadda halkan nala joogo oo barnaamijkan qabanayo. Fursadda tan maanta Kalsan TV uu siiyey, waxaan uga faa'iidaysanayaa marka horeysa inaan u taanideeyo madaxweynaha cusub oo la doortay, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Insha allah aad iyo aad aan usoo dhoweyneynaa dowladda madaxweynaha Farmaajo. Insha allah waxaan kalaan tala siineynaa inaa oo korta shacabka Soomaaliya inaa hal ay midowaato, hal ay noqoto, oo dowladdana in la taageero oo si fiican loo taageero. Waxaan rajaynaynaa inay dowladdan noqoto dowlad lagu dabadaydo sanadaha soo socda dhan. Shacabka Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay madaxweynaha sida ugu fiican ay ula shaqeyn karaan ula shaqeeyaan. Waxaa la yiri far kaliya fool ma dhaqdo. Marka haddii aan madaxweynaha aan lala shaqeyn, madaxweynaha haddaan lala shaqeyn oo wax lala qaban, asaga keligiis wax ma qaban karo. Marka waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan waa ku faraxsanaa sida diiran ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub. Aad waxaan ugu tahniyeynayaa kacaanka isbeddelka ee Soomaaliya ka dhashay, taasuna waxay muujinaysaa shacbiyadda Soomaaliyeed. Waxaan tahniyad gaar ahaaneed u dirayaa madaxweynaha loo doortay Soomaaliya Farmaajo. Madaxweynaha waxyaalaha horyaalla waxaa ka mid ah inuu la dagaalamo waxyaalaha corruptionka iyo musuqmaasuqa, qabyaaladda, ninjeclaysiga, dhammaan waxyaalihii Soomaaliya imajkeeda xumeeyey. Soomaaliya waxay gaartay heer laga yaqiiqsado maantay, oo marka aad maantay aad Soomaaliya sheegaytid adoo qof la hadlaya ajnabi ah, runtii laga yaabo conversationka labadiina adiga qofka u dhexeeya inuu istaago really la leeyahay. Ahay hambalyo marka ugu horeysa baarlamaanka federaalka Soomaaliya guushii taariikhiga ahayd ee ay ka gaareen maalinta mataqaanaa maaragtay in sheeg la doortay madaxweynaha Soomaaliya oo dhan ay raadinaysay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin kolobo sidaan aan u jeedno ama aan u aragno uu doortay shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan fikraddeeda ka dhiibto dowladdii la doortay 8 bisha February oo uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Dowladda waxaan u rajaynayaa horumar iyo horusocod. Waxaan jeclaystay farxad daraadeed sida ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogto ay u faraxday markii la doortay madaxweynaha cusub ee Farmaajo. Farxaddaas inaan la qaybsado ayaan jeclahay haddii Allaha awoodana uu ka raalli noqdo oo aan ka mid noqdo dadka soo dhoweynaya madaxweynaha. Madaxweynaha baarlamaanka ayaa marka hore aan Alla subxaanahu watacaala kadib aan leeyahay waad mahadsan tihiin, ummadda Soomaaliyeed quluubtooda soo jiidateen in aad doorateen Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa runtii nin Soomaalidu ay kalsooni buuxda ay siisay. Soomaalidu waa dad niyad wanaagsan, waa dad xumaanta ilowshaheedu uu ku badan yahay oo aan dib u raacin
waa ummad haddii ay hesho hoggaan wanaagsan hoggaansanta. Laakiin mar walba waxaa caqabad ku noqda qofka loo hanwan yahay oo dariiq kala mara. Haddana islamarkiiba ummaddaasi ummad soo noqoto oo macnaa dhib ka hadasha ayay noqotaa. Tan waxaan jeclahay haddii allah uwadal uu ka raali noqdo in uu Farmaajo uu noqdo madaxweynihii ummadda soomaaliyeed ay ku degi lahayd, ummadda soomaaliyeed ay madaxiisa ku midoobi lahayd, ummadda soomaaliyeed ay madaxiisa ku xoroobi lahayd, ummadda soomaaliyeed ay gacmaha isqabsan lahayd oo horukac iyo nabadgelyo ay hore u aadi lahayd. ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhiga ninka noocaasa.